iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee uu lahaa xisbiga rajada shacabka ee wadani ayaa waxa uu kaga qayb galay caawimooyin kala duwan ay ugu gurmanayaan dadka danyarta ah, gaar ahaana kuwii ay saamaynta ku yeesheen abaaruhu. Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, iyo Xildhibaan Axmed Diiri ee Nacnac oo ka mid a guddi ka kooban 8 xubnood oo guddoomiyaha xisbigaasi u magacaabay inay gaadhsiiyaan deeqahaasi dadka danyarta ah xilliga ololaha doorashada ee xisbiga Wadani u qorsheeyey lagu caawiyo dadka tabaalaysan, ayaa waxay dadka barakacayaasha ee abaartu ka soo hayaamisay deegaanadoodii ee ku sugan deegaanada Gumburaha iyo Beli Gubadle gaadhsiiyeen deeqa caawimo ah, iyaguna dadka danyarta ah ee halkaasi ay ka guddoomeen. Geesooda mas-uuliyiintana ayaa dadweynaha la hadlay waxaana yidhaahdeen: waxaa halkan aan ku soo dhaweynay wafdi ka socota xisbiga Wadani, waxaan ka guddoonay deeq ka socota Cabdiraxmaan Ciiro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Aanu qalbiga iyo quluubta ugu codaynaynaa aan u soo bannaanbaxnay Wadani. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Hal oo manigeel hortii bay dhacdaa. Annagu waxaan halkaa fadhna geel looma soo galo oo arin nooma soo galo. Deeqda Ilaahay ayaa idinkaanu dir eegaynaa. Waxaan u qaatay shalay xisbigu, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa wuxuu saaray guddi samafal oo dadka soo maarta eegta, una kuulgashaa dhibka iyo dhibaatada ay qabaan, soona maaragtay kuna soo rogaa celiya xisbiga najitada ay kala soo kulmaan maaragtay dhibaatada dadka haysa. Mar labaad wuxuu ugu talagalay guddoomiyuhu deeq lacageed oo ah in dadka la nafaqeeyo oo geel maaragtay loo iibiyo. Marka saaka waxaan magaalada dadkii ama dadkii barakacayaasha ee soo dhibtooday waxay naga codsadeen in geela naloogu bedelo raashin. Haddii la haydhaa raashinkaasa laydinku soo bedelayaa, Axmed Diiri ayaana ka mas-uulan, hays oranina food baa laydinka doonanayaa, cuntadan maaratay alaabtan laydin keenayo food baa laydinka doonaya, maasta kumi anagu manihin. Waa dhibaataysan tihiin, dhibkiinaan idinla qaybsanaynaa, aa dhibaataysan tihiin. Waxaa goosateen inaan geelini kusoo bedelno raashin, insha allah bidbilahi kariim waa kusoo bedelaynaa. Saawi Xuseen Aadan Cadde sheegay, wax lala wax layni kaga doonay ma jiro. Oo aan samafal aan wax walba samayn jirnay. Marka waxaan leenahay samafalkeenaas aynu ku jiraynaa, waynu insha allah bismillahi kariim waynu ka baxaynaa diiqadaas iyo xirbarkaas iyo lagooyada waynu ka baxaynaa. Haddaan nasiisaan fartaa soo nasiin maysaan. Anaguna ballan waxaan ku qaadaynaa, weliba waxaan ballan ku qaadayna maanu ofin waayin inaanu barakacayaasha wax u qabanno oo nolosha nool dhaanta khaymadaha yaryar ee buulasha yaryar aanu guryo ugu ba. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo muxuu ahaa iyo guddida samafalka ee ay muxuu ahaa halkan uga socdeen oo soo gaadhsiiyey deeqdii uu ugu talagalay guddoomiyuhu barakacayaasha dadka xooluhu ay ka dhammaadaan ee abaarihii muxuu ahay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan degmooyinka Gumburaha iyo Beli Gubadle. Deeqdii loogu talagalay nayn badan ayaad meesha ku darxumaysnayd ama ku darayaysnayd. Waxaanu dee hoos joognay calanka daarsanaynay dowladda gulmiye. Intaa wax hadal aanba waawaana aanba warawo naga soo gaaray ma jiro. waxaanu ilaahay ugu mahadinaynaa maanta. Waa farxad badan ay ilaahay noogu sugnaatay agtiisa. maanta dadkii aanu sugaynay ay noo yimaadeen Naana Maxamed Diiriye iyo inanka kale Xuseen Aadan Cadde. aad baan idinka mahadnaqaynaa deeqdaa ballaaran ee noo keenteen, weliba na doorasiiseen ilaahay. Halkaa 5 bilood baanu neelay, waanu ku darayaysnay, weli waxna soo eega maanaan arag. waxna yidhaaha maxaa qabtaana maanaan arag. haddii aanu magaaladan hoos joogno galnana wuxun baa la yidhaa maxay doonayaan. alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadleh. deeqda aan noo keenteenna waanu idinka guddoomanay, waanaanu idinka tiradiinaanu aragnaa inaan taatiin baanu aragnaa. waxaanu filaynaa in laydinka soo badin doono intaanu sidnay, in ka badan laydinku soo dari doono haddii ilaahay maskaxdaada la kaasho. maaragtay siday tahay, waa ka dareeyaysan tihiin waddanka dhan. gobolkiinu inaanu maaragtay horumarina waa arkaysaan. marka bal wixii ka dambeeya aynu tashanno wixii ka dambeeya dabadka. waxaa naga ballana haddaan xisbiga Wadani soo baxno
إن أن قريه نيدسنو وعرورها يري بختي آني سا إلهي كسكو أيان وحن رجين إن أن إسكول لو سمينو وأن دحمد يكونوا لين إنه كسره إن رأي كرتين صوب الله إنه معها صو إن الفوت كان وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشة عالمية إسماعيل كيبل بلي قبلي.